muddo dhowr sano ah ayuu burbur xoogan ka muuqday tuulada ciyaaraha magaroonka ciyaaraha ee staadiya muqdisho dayactir iyo dhismo ballaaran oo lagu sameeyey maanta waxaa xariga ka jiray madaxweynaha jamhuuriyadda federaaliga ee soomaaliya maxamed cabdulaahi farmaajo garoonkan ayaa ahaa mid lagu dhisay isxilqaan gudaha garoonka waxaa ku sugnaa mas-uuliyiin kala duwan sida xildhibaano qaar ka mid ah golaha wasiirada xukuumadda federaaliga ee soomaaliya duqa caasimadda muqdisho ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka taliyaasha ciidamada qalabka sida iyo marti sharaf kala gedisan sidoo kale madaxweynaha dalka waxa uu daafuray ciyaar halkaasi ku dhex martay kooxaha muqdisho iyo horseed waxay ciyaartaasi ahayd fiinaal toddobaadka xorriyadda markaasi loogu talagalay laguna soo gabagabeynayay dadyow kala gedisan ayaa u soo daawasho tagay ciyaarta mid xiiso lehna way ahayd haddaba qaar ka mid ah halgamayaasha qaranka ayaa muuqaalbaahiyaha shabeelle la dhex qaadnay waxna ka weydiinay aragtidooda iyo dareenkooda odayaalkii horaan ahay magaceena waxaa la yidhahaa suufi guudle cabdille bahabeel sport aad iyo aad ay yaqaaniin garoonkan wax badan oo ku cayaaray maanta waxaan farxad weyn ii ah maaratay garoonka aan ka soo qayb galo maaragtay oo maaragtay dareen oo hore u geliyey calaa xaal maaragtay idaacadooyinka mahad weyna ni jeedinaya garoonkan waxaan xasuustay waxaa ugu dambeeyey maaragtay sideetameed ay ugu dambeysay calaa xaal maanta caawa tahay kooga luuli ay tahay aad iyo aad oo mahadsantihiin oo maanta waxayaan lixdan guuradii lixdanaad ee soomaaliya markaa farxad uga weyn sportska soomaaliyeed meelay joogaan ma jirta maanta waxay haystaan sababtoo ah waa wax adduunka way yar tahay dowladaha arkaysaan oon filanay inay naga horreeyaan ma haystaan badankooda hadda waxaan maanta halkan ku haysanno garoonkanu cabir ahaan 30,000 oo qof buu qaadaa laakiin caadi marka loo fadhiisto kuraas aan lagu fadhiisan waa 60,000 oo qof afrika iyo carabta waxaan u malaynayaa markii la dhisayey soomaaliya iyo sinsibaar oo tanzaniya iyo maxay ahayd iyo ciraaq keliya ku yaalla garoonkan markaa wuxuu leeyahay dhinaca haddaad ka egtaan laba garoon oo tababarka lagu qaato caalami ah hoteel 86 sariirood ayaa isna ku mataanaysan macaameeshii lagu cunayey oo intaasoo dhan raacsanaysta inuu iska dhiseen dhinacan bidixda waxay naga xiga labadii garoon oo u dhexaysa dabaashu garoonkii kubadda kolayga iyo garoonkii kubadda gacanta marka sidaasi ku noqotay sport village marka laynii sheego marka haddii maanta ay soomaali dib u dhisatay oo heshay waxyaalo dhallinyaradu ay ka daawan jireen tv-yada ma tii baa loo soo dhoweeyay oo dhabaa loo keenay iyadoo lagu gudi jiro toddobaadka xorriyadda ayaa haddana waxaa jirta xarumo dowladeed oo dhowr ah islamarkaana xarigjar lagu sameeyey xarumahaasi ayaa ahaa kuwa lagu dhisay isxilqaan uu horey u iclaamiyey madaxweynaha jamhuuriyadda federaaliga ee soomaaliya faadumo cabduqaadir tv ga shabeelle muqdisho